weygeenka gudoomiyaha nabadgelyada deegaanka Dadaab Kulow Ibraahin Xaaj ayaa shacabka deegaanka iyo kuwa qaxootiga ugu baaqay inay nabadgelyada dowladda kala shaqeeyaan. Walaalahayga muslimiinta, waxaan ka codsanayaa in arrimihii amniga ay fiiriyaan zaid. Gudoomiyaha nabadgelyada u qaabilsan Dadaab ayaa shacabka uga digay dadka ilmaha xadaya, wuxuuna waalidiinta ku booriyay inay ubadkooda ka warqabaan. Dad baa ku soo talagalay inay ilmaha meesha laga aruuriyo oo meelaha kale la geeyo, lagu gato oo la dilo, oo waxay ka baxsanayaan kiliyaha, wadnaha, oo ka baxsananaan baa jiraan. Inaad ku digtoonaataan ilmihiinna kuwii yaryaraa waa inaad ogaataan, iyo kuwii waaweynaa meesha ay joogaan iyo qofkii ay la joogaan. Mr. Kulow ayaa sheegay in dhowaan ay ka hortageen nafal lagu xadayay 5 caruur ah oo ciqaab sharci darro u safrinayeen dad aan dhalin. Maalin dhoweyd meeshaan Xagarbuul waxaan ku qabannay 7-5 ciyaal oo nin Suwaxili reer Mombasa haasto oo wada Soomaali ah oo laga soo dhiciyey. Maxaa loo wadaa? Xaggaa la geynayaa? Waa la gudbinaya mise Tanzania la geynayaa mise arrin wixii ay ka baxsanayaan waa la dilaa ilmaha? Bulshada ayaa ugu baaqay inay ubadkooda la socdaan. Culimadeenna waxaan ka codsanayaa meel ay joogaanba dugsi noqota, madrasa noqota, masaajid noqota, inay arrimahan faafiyaan, waayo dadkii ilmahan aruurinaya waa muslimiin. Haddana waa qaar Soomaaliya ku jiraan, qaar reer Mombasa waa kuda jiraan. Waa inaad digtoonaataan ilmihiina meesha ay joogaan iyo qofkii ay la socdaan waa inaad ogaataan. Ammaanka ayuu sheegay inuusan sidii hore ahayn, wuxuuna shacabka kula dardaarmay arrimihii waayahan ma fiicna. Dhinacaan burcad baana haysataa, dhinacaan kuwii odayaashii baana haystaan. Haddee dadkii loo talagalana idinkun waa ogaada Soomaaliyo. Waa iga codsi, waa iga taxgelin, waa waansi inaad digtoonaataan dhinaca maayniga amniga iyo dhinaca ciyaalkiinaad fiirsataan. Dhanka kale, bandowga madaxweynaha dalka uu dhowaan saacadaha ku daray ayuu shacabka ugu baaqay inay u hoggaansamaan. Kisaacay bilaabani ilaa 19 subaxdii waa inaad ogaataan baashi korona la dhahayna wax cusub a soo baxay kala oon kii hor ahayn, waa waji cusub ah, waa amar dowladeed. Ugu dambeyntiina, halista caabuqa COVID-19 ayuu shacabka uga digay. Marka waa inaad digtoonaataan, yaa lidin qabanin meeshii oo aad isku imaadaan. Waa in yacni xoogoo la kala fogaadaa, waa in mask la isticmaalaa, waa in gacmashadha leen, wiji cusubaa soo baxa baash. Hadda Nairobi dadku waa ku baaba'ayaan, waad ku baaba'ahayaan runtii. Gaaris naftigeed waa saas, Gaaris haddaad ka warqabtaan had waa saas. Soo markii yaa li yaraysanin. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Istaa, Dadaab.